waxaa soo gabagabeeyay horyaalka dabaasha oo aad u xiiso badnaa ilaa isdeed ciyaarihan ay ku bartamayeen. Shakada cajiibka ee halkan ku jirta waxay tahay in ilaa iyo saddex walaalo ay galabta markaas iska soo horjeedeen, mid kastana uu ordayay in uu ku guuleysto isla markaana uu noqdo jambiyoonka dabaasha ee horyaalkii afraad xiriirka Soomaaliyeed dabaasha ay qabteen. Haddaba sidoo kale walaalahan waxay dhiirigelin iyo garab istaag mid walbaba uu ka helayay maamo mulki Nuur Muuday oo ah hooyada dhashay saddexdan walaalo ee halkan ila taagan. Kani waa Elias Cabdiqaadir, sidoo kale Cabdi Cabdiqaadir Maxamed iyo weliba Anwar Cabdiqaadir Maxamed. Bandhigii heer sare ay sameeyeen kaalinta labaadna Cabdiqaadir ayaa galay, halka Anwar saddexaad uu galay. Sanadkii hore wax cajiibkeed waxay tahay walaalkood Yaasiin inuu ku guuleystay horyaalkii ugu dambeeyay dabaasha, halka Anwarna uu labaad galay. Haddaba familkan oo ah qoys sportis ayaa noocii kala duwan sporti marka la ku baratamay oo ah ciyaartii dabaasha ee horyaalkii afraada. Waxaan jeclaan lahay inaan soo dhaweeyo Elias. Elias, maanta walaalaha la tartantay bal gabaran? Wallaahi maasha allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay in walaalahay la tartamo. Waata dhiirigelinta ugu badan maamada ka helayseen oo iyadana halkan joogto? waxa weeye mar walba tababare badda noogu sii jirtay, tababar dabaal ah, marna tababar basket degmada Cabdicasiis haweenka noogu siisaa. Ani Anwar Wudila mar walba garab istaag hooyaa ka helnaa. Aad umahadsantahay Cabdiqaadir kaalinta labaad oo galay. Cabdi, hambali aan ku leeyahay, walaalaha maanta ka soo horjeeday oo aad la bartamaysay oo aad raadinaysay kaalinta koowaad, inkastoo labadu aa ka sara martay, bal kabaran tartanka maanta? Tartanka xamaasadeed oo ahay, tartan xamaasadeed oo ahay, laakiin waa ula tartamaya labadeyda walaalo intaa ka badiyaa rabay, laakiin ma dhicin. Taageerada hooyaa ka heshay? Aad umahadsantahay Anwar. Sanadkii la hore kaalinta labaad oo galay, sanadkan saddexaad oo galay Anwar qaab ciyaarad wanaagsan oo sameeyey, inkastoo inoo sheegay inuu tobar uu ka yimid oo ciyaaro kala duwan sida basketkii iyo handballkii oo tobar uu ka sameynay. Anwar, ayee maanta walaalaha ayaadkan kula bartanteen ama tartan kula dhacay kare? Haa, wallaahi waa faraxsanahay, dareen aad iyo aad xamaas badan ay heeso. Waa in walaalihii ila soo muuqdaan tartanka dabaasha xiriirka noo qabteen, walaalkii oo sii galay kaalinta labaad iyo anigoo galay kaalinta saddexaad iyo walaalkii oo galay kaalinta afraad. Xaalad sii rabni xitaa inaa galno saddexaad kaalin isku wada xigta inaa galno, laakiin mana qanin. Bal dhiirigelinta maamadaa ka helaysan karo? Dhiirigelin aad iyo aad u weyn aa kaalin hooyo. Waxaan rajeynaynaa sida noo dhiirigelisayna si fiican noo sii dhiirigeli doonto insha allah. Aad ay u mahadsan yihiin. Saddexdii walaalo ayaa galabta ku bartamay saarada kugu sheegnay horyaalka dabaasha oo uu Diini ku guuleystay, halka Cabdi Cabdiqaadir oo kaalinta labaad galay, kaalinta saddexaadna uu galay Anwar. Eliasna markaasi bandhigeer sare uu sameeyey oo afraad markaa galay. Hambali aa idin leeyahay Elias iyo saaxiibkii Anwar. Maasha allah.